مدحونها سومالي لان موسابيح عبدي اي حالي قصري مدحتوية كوكاب لمرشحة شكادة مدحونها حزب معارض كاي وطني عبد الرحمن محمد عبد الله عرا كلان كان وهامد البابد حريهين هيا سيدا المسؤولية كتلسان حزب وطني اي حقيقيا هردعوا كل ما كلا اي لبدر نعوة يلان طونان موسابيح عبدي مدحونها سومالي لان اي مرشحة شكادة مدحونها حزب معارض كاي وطني عبد الرحمن محمد عبد الله عرا او كلان كودن حالي هاكي ugu horeeyay ee isku soo horfadhiistan intii ay labada dhinac soo kala dhaxgalay madmadowgu kadib markii madaxweynaha Soomaaliland uu fagaaro ka sheegay in urradu ay furayeen ayaa loo badinayaa in la ka wada hadlayo arrimaha ay kamid yihiin qabsoomidda doorashada madaxtooyada furista urrada iyo qodobo kale maadaama ay Soomaaliland ka jirto abaarba sanow saameyn ku yeelatay dad iyo dunyaba sidoo kalena uu helinayo sicir barar taabtay bulshada qaybeeda kala duwana madaxweynaha iyo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga wadani ayaa loo badinayaa in isla soo qaadeen sida loo wajahayo iyadoo meel loo soo wada jeedo arrintaasi labada dhinac ayaa dubidkoodna ka hadalay waxyaabihii xalay la isla soo qaaday ee ay kaga wada hadleen intii kulankooda socday xisbiga mucaaradka ee wadani iyo wadani ayaa meel adag iska taagay qadiyada furashada urrada siyaasadda Soomaaliya waxaana ku hanjabeen in aanay ixtiraami doonin shuruucda dalka oo taala hadii aan sidooda loogu dhaqmin madaxweynaha Soomaaliland Muusebiix Cabdi ayaa isagu dib u magacaabay gudiga cusub ee diiwaangelinta urrada iyo ansixinta xisaabta siyaasadda kuwaas oo aanay wali ansixin golaha wakiilada Soomaaliland gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland Injineer Cabdirashiid Maxamed Cali Cabdirashiid Riyaraahu rameeyay telefishanka CBA ayaa sheegay in doorashada madaxtooyada Soomaaliland ay waqtigeeda ku qabsami doonto sidoo kalena xukuumadda Soomaaliland bixisay dhaqaalaha ku baxaya inagu doorashadu laba qaybood way qaybsataa qayb waa diiwaangelin oo sharciyadu waxa weeye 6 bilood gudahood in la qabto qaybna waa doorasho doorashada waxa had iyo jeer dhala ama keena farsamo ahaan diiwaangelinta doorashadana de sharcigu wuxuu dhigayaa komishan 120 ashan koor buu ku dhawaaqi karaa waqtiga doorashada la qabanayo haddeerna waxa weeye waqtigaad sheegtay 300 maalmood ama 300 iyo something maalmood baynaga xiga 120 oo waxay tahay ku dhawaaqisteed marka goor ma si rasmi ah diiwaangelinta oo bilaabaysa waxaan maanta ka wada hadlaynaa diiwaangelinta